telefishinka waddanka China ayaa markii ugu horeysay warbixin soo saaray uu kaga hadlayo bal waxaa ka jira in mid ka mid ah bilowga calaamaadka qiyaamuhu ka soo ifbaxay gacanka galbeed. Warbixintan oo aan soo koobnay ayaanu soo minguurinay waxa ayna ku bilaabmaysaa warbixintani in arrinku bilaabmay sanadihii 2000 markii ciidamada Mareykanku ay digeen dhinaca dalka Jamhuuriyadda Djibouti ay saldhig ka samaysteen. waxaana la sheegayaa in markaas ciidamada Faransiisku ay ku martiqaadeen Mareykanku bal inuu la eego oo uu la darso arrin ay la yaabeen oo badda hoosteeda ka dhacay. waxaana la sheegayaa in arrinkaasi loo fuliyo la asaasay la dagaalanka burcadbadeeda oo ahayd arrin been abuura oo lagu qarinayay xaqiiqo ka weyn arrinkan. ciidamada Ruushka iyo China oo arrinkan aad ula yaabanaa oo iyaguna ka shakisnaa waxa meesha ka jira ayaa iyaguna goobtaasi tagay. taliyaha ciidamada Ruushka Admiral Maximov ayaa dabadeedna warbixin qarsoodi ah oo markii dambe uu ka shafay wargeyska Wikileaks waxa uu gudbiyay madaxweynaha Ruushka. Admiral Maximov ayaa sheegay in badda hoosteedu ay dilaacday dilaac weyn oo ka bilaabmaya dhinaca bariga waddanka Soomaaliya dhinaca waxa loo yaqaan Carwala Fartaag oo ka bilaabmaya kuna dhamaanaya gacanka cadbeed dilaacan oo laba u kala qaybinaya gacanka. waxa uu sheegay in aagaas biyuhu ay islaba rogayaan oo markaas ay dhalinayaan magnad weyn oo dhalinaya duufaano iyo dabaylo dunida inteeda kala halakeeyay ilaa 2000 oo loo yaqeeyay dabaylihii Jetstreamka. waxa uu sheegay in markaas kadib Mareykanku uu habarwacday dunida inteeda kale oo markaas ay yimaadeen ciidamada badda ee dunida intooda badan sida Australia, Belgium, Bulgaria, Canada, China, Greece, Denmark, Germany, Italia, South Korea, Malaysia, Holland, Pakistan, Poland, Saudi Arabia, Spain, Sweden iyo wadamo aad u fara badan oo aan la saadaalin karin. waxa uu sheegay in markaas ciidamada baddu ay isku xeereen aagaas oo ay diideenba in maraakiibta waaweyn ee aagaas ay marto oo loo diiday xayndaabna lagu xeeray. waxa uu sheegay Mareykanka iyo reer galbeedku inay isku diyaarinayeen duulaan kaga yimaada quruumo kale oo markaa xidiga kale kaga soo duulay dunidan oo albaab ka furtay badda hoosteeda. Sacuudiga iyo wadamada Carabta ayaa iyaguna fikrad kale keenay oo sheegay diinta Islaamka hore inay u saadaalisay in calaamaadka waaweyn ee qiyaamuhu ay gaabtan u ka dhacayo oo markaa dab weyn iyo dhulgariiro badda hoosteeda ka bilaabmayo oo halakeyn doonana dunida ilaa iyo dhammaadkeeda. waxaa la sheegayaa hadda dowladaha Carabta sida Sacuudiga iyo wadamo kale ay go'aansadeen inay arrinkan kala socdaan bal dhinaca Soomaaliya oo isdhigyo waaweyn ka samaysanayaan Boosaaso iyo Berbera si ay ula socdaan xaalka. wadamada kale ee dunida ayaa iyaguna la sheegay China ku jiro inay degeen dhinaca dalka Djibouti. lama garanayo xaalku sida uu ku dhamaan doono iyo waxa ay noqon doonto ilaah uunbaa og bilowga calaamaadkani waxa ay yihiin isaga uunbaana garanaya cilmigeedan iskale. waxaase la sheegayaa in arrinkan uu qaadan karo sanado. dowladaha reer galbeedka oo diidan arrinkan in la faafiyo ayaa durbadiiba waxa ay bilaabeen inay beegsadaan Julian Assange oo ahaa ninkii Wikileaks lahaa oo arrinkan faafiyay. waxa kaloo ay dileen Claudia Haniere gabadh loodhanay oo Faransiisada oo arrinkan ka shiftay. haddase waxa ay ku dambeynayaan lama garanayo. dowladaha reer galbeedkuna waxay diideen arrinkan inay dadkooda ogeysiyaan ay la socodsiiyaan iyagoo oo ka baqaya in dadku ay qaataan in calaamaadka qiyaamaha dowladda in Islaamka ama diinta Islaamka horey ay u sii sheegtay. lama oga ilaa iyo hadda bal sida ay wax noqon doonaan ilaahun baana og.